koox ay burcadbadeed Soomaaliyeed ku haysatay ku dhowaad 5 sano dalkaasi ayaa soo gaartay caasimadda Kenya ee Nairobi. Dareen caadifadeed ayaa ka muuqday markii ay raggaasi oo 26 ahaa soo dhoweeyeen danjirayaasha waddamadooda u fadhiya Nairobi. Waxay haatan ku noqonayaan dalalkii ay u kala dhasheen oo ay ka mid yihiin China, Philippines, Vietnam iyo qaar kale oo ka tirsan bariga qaaradda Aasiya. Siidayntooda waxaa la xaqiijiyey maalintii Sabtidii shalay kadib wadaxaajood waqti dheer qaatay. Waxaa muddo dheer lagu hayay dhulka xeebaha Soomaaliya kadib markabkoodii markii laga soo afduubay meel u dhow Seychelles uuna ku degay xeebta ka baxsan Soomaaliya. wararka ka imaanaya maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa la sii daayay 26 nin oo u kala dhashay dalalka Shiinaha, Vietnam, Indonesia, Taiwan iyo sidoo kale Indonesia, kuwaasi oo in muddo 4 sano ah koox burcadbadeed ah ay madax furasho u haysteen. Kooxdan oo lagu haystay deegaanada miyiga ah ee bariga gobolka Mudug ayaa la sheegay in markii la qabsaday ay saarnaayeen dooni kalluumaysi. wararka ay VOA-du heshay ayaa waxa ay sheegayaan in markii la qabtay ay tiradoodu gaaraysay dadkaasi 29, 3 ka mid ahna ay dhinteen intii la haystay. VOA-da ayaa ogaatay in 26 la soo daayay ayna xaaladooda caafimaad ee aad u liidato, 2 ka mid ahna ay naafo noqdeen intii la haystay. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin xaaladda dadkan ajaanibka ee la sii daayay. hase yeeshee waxa ay VOA-da wararka ay helayso ay sheegayaan in la qorsheynayo in maalinta berri ah laga dhoofiyo garoonka magaalada Gaalkacyo. warar hoose oo isla VOA-du ay ogaatay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadkan la sii daayay kadib markii kooxdii haysatay ay heshay lacag madax furasho ah oo gaaraysa $2 milyan.